بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دا وضيال كسو الواد وركة تلفزيون عالمي SBC وحلقة ندين كجاي ما نيحرون تان كلنا هاي مجال دا بوساسو وركة ندين هاي وحا أقوى وين بقول يا كونتن يتدبر شركة دودو يسوق جرا سومالي أجنبي ودولة فدرالية سومالية عشور كقادي دونتو. shacabka ku dhaqan deegaanka shaxda oo ka tirsan gobolka Karkar oo soo dhaweeyay go'aankii golaha wasiirada ee Puntland. qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici xaruntiisa magaalada Qarro oo ardayda wax ka bartay iskuulkaasi dalxiis u kaxeeyay. komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku kala direen gaadiidka iyo waliba shaqaalaha ka shaqeyn doona kaararka codbixinta doorashada madaxtooyada Soomaaliland. tartanka kadiska SBC ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana tartankaasi ku guuleystay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Garoowe. intaas waxay ahaayeen wararkan idin hayno daawadayaal. goor waxaan gudagali doonaa wararkaas iyo warar kale oo nagu soo kordhi doona hasaate qadar adeega ganacsiga. mar kale waxaanu wanaagsan daawadayaal, haatana waxa ku soo dhawaanaysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo dhameystiran. waxaan idin warrami doonaa aniga oo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku kala direen gaadiidkii iyo waliba shaqaalihii ka shaqeyn lahaa qaybta kaaradka codbixinta doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland. warbixintan waxaa noo soo diray oo faahfaahinaya Jaamac Saleeban Cumar oo warbixintan noo soo diray. komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha qaybin doona kaararka codbixinta ee gobolka Togdheer. mas-uuliyiin ka mid ah guddida komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ka hadlay goobta ay ku kala dirayeen howlwadeennada ka shaqeynaya qaybinta kaararka codbixinta ayaa la dardaarmay shaqaalaha bixinaya kaararka, waxayna dadweynaha reer Burco u soo jeediyeen inay qaataan kaararka codbixinta. Jimco ah bishuna ay tahay 7 waa bisha July ayaa halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxayo oo loo kala ambabaxayo goobihii kaar qaybinta ayaa loo kala baxayaa waqtiga kan. waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan, balli abakor baa halka iga dambeeya. halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar, waxaas oo dhan waxay u kala socdaan midoodii goobtoodii. saaka subaxii horetana waxaa baxay xaggii buu hoodle iyo warwad baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. ilaa saaka halka kan ilaa 5:00 aroryo ilaa 4:00 iyo barkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidku halkan ay tubnaayeen. shaqaalaha waxaanu farinaa komishinka doorashooyinka qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarka lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay waqti badan ka qaadan oo ay safka markay kuyuga timaado ay soo hormariyaan inay gabadha uur kale arkaan. ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan qalabka iyo gaadiidka iyo dhalinyarada ka shaqeynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda oo ay gawaarida surcadooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniga ay ku safraan kuna soo noqdaan insha allah dunyada kariim. baaragtaano de gaadiidkii shaqaalihii wixii oo dhan waata halkaa ay rasaysay inay baxayaan. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaarkooda codbixinta. qaar ka mid ah guddida anshaxa komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa iyaguna dhankooda fariimo digniin xambaarsan u diray asxaabta siyaasadda. ma aha waqtigii ololaha lama gaarin, marka wax olole la samayn karo ama wax u eeg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama ogola. wixii hore ee dhacayna ribood baanu ka soo saaraynaa. waxa dambena waxaanu jecelnahay in laga waantoobo. haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkaygu yahay inaanu laano shuruucdii ay kala saxdeen asxaabtu qaranku.
ما دام يعلن شروعنا علينا وحن كعصرنا أصحابته إني نوقرب سيان ونلاشقيان. شامع سلبان عمر تي في عالمي جي إس بي سي مجلة ضبرعاء. شعب كودا قنديجان كشحدة قبل ككركار أي وحي صدوا وين قان كقولها وسيرة بطلان أو كأدنى إن دجموين لما جعابه وحافا فهنا إنسان نمعب كال أو قررنا قصور أنت. كدي magacaabista golaha wasiirada Puntland ay magacaabeen afar degmo oo cusub ayaa waxa degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ka socday dibad baxayay kulamo lagu soo dhaweeyay arintaasii maadaama Shaxda ay ka mid tahay afarta degmo ee golaha wasiirada ay magacaabeen Shaxda oo horey qarnow uga tirsanayd ayaa golaha wasiirada Puntland waxay u garteen bishii la soo dhaafay ee June inay noqoto degmo taas oo ay ku muteysatay horumarada ay ka sameeyeen dhinacyada caafimaadka waxbarashada amniga iyo kobaca bulshada shacabka Shaxda oo ku jira damaashad ay ku taageersan yihiin arintaasi ayaa waxa maalmada khamiista halkaas gaaray madax ka socota gobolka Karkaar oo hoggaaminaya gudoomiye dhaqaaj iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland shacabka ayaa waftigana si ballaaran u soo dhaweeyay iyagoona kaga hortagay duleedka magaalada soo dhaweyn kadib waxa bulshada iyo waftigana ay isugu soo aruureen magaalada gudaheeda halkaas oo ay hadal ka jeediyeen odayaasha haweenka dhalinyarada Shaxda ayna uga mahadceliyeen dawladda Puntland sida ay u garatay baahida bulshada deegaankaasi بلينا يا أفرتي دقمو إيه قاتي دقمني ماذا إيه آي كامل آي تشاحدا ردوب حمبايس إيه بورسالح دقمو ينكا إلهي باو قرتي دولة دولة بلان باو قرتي وانوهم بلينا إنا إيه إيه داد كوضبا نصيبك ويا شي إنا إمانتي هلان دقمو ين آد بانو قوهم بلينا إنا degmada tan oo ugu faraxsanahay taaniski aan la sugeeyay oo aanan hore u arag laakiin amaanta imaaday iyada degmaha guul aad baa u mahadsanahay aad baa ugu hambalyeynayaa farxad aan la soo koobi karin baan galabta dareemayaa degmadeedii aan ka dhashay galabtay degmo ku dhawaaqday oo loogu dhawaaqay inaan imaado aanan inta iman waxaan codsanayaa dawladda Puntland iyo tan federaalka iyo gobolka Karkaar inay degmada aanu hesho adeegii ay xaq u lahayd maadaama ay degmo noqotay kana degmada waxa idinku boorinaya sidii adeegyada u heli lahaydeen isku meel uga soo jeensada degmadan waa degmo ka tirsan gobollada Puntland waa degmo ka tirsan gobolka Karkaar oo soo biiray ma jirto cid kale oo sheegan karta arinta aanu reer Karkaar oo Puntland waanu idiin hayno waxaanu doonaynaa inaad nagala sii dhawaataan wixii kastaba oo haddii naga dhiman waxbana baanu ku hadalnay maanta imaanlay marka waxaan leeyahay waa in qayb liba wax laga qaataa waxa leedahay waa in la doonaa baarlamaanku doonaa madaxweynuhu doonaa madaxweyne xigeenku doonaa wasiirka arrimaha gudaha doonaa baarlamaanka Puntland waxaanu ka codsanaynaa degmadan nala siiyey waa xaquuq naga maqnay oo aanu in badan ku dara jirnay in badanina weli naga sii maqan tahay waxaanu leenahay baarlamaanka walaalayaalow noosciya Shaxda xubinta waxbarashada waa xubinta koowaad ee u horseeday inay degmo hesho ayaa weeye waayo maxaa yeelay waxay leedahay dugsi hoose dhexe sare ayay leedahay gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyana bulshada uga mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen iyagoona ku amaanay sida xasiloonida ku jirto ay u soo bandhigeen dareenkooda ku aadan magacaabista degmada Shaxda farxad bay ii tahay maanta inaan imaado degmada Shaxda awalna ahayd magaaladaydii ahayd deegaanka gobolka Karkaar ka mid ahayd 29kii bishii 6aad xukuumadda dawladda Puntland ay ku dhawaaqday afar degmo oo Shaxdu ka mid tahay ansixiyay haddana aan rajaynayno in golaha baarlamaanku ansixiyo waa ku faraxsanahay inaan maanta imaado degmada Shaxda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabweynaha degmada Shaxda sida diiran ay noo soo dhaweeyeen aniga waftigii ballaaray aan ka mid ahaa oo safar shaqo iyo indhaindhayn iyo kormeer aanu ku nimi xaqiiqdii waa waxaana ilaawi dooni shacabweynahana way ka muuqataa rabitaanka maamulkooda iyo madaxdooda say u soo dhaweynayaan insha allahu annaguna haddii abr halka noqdo waa ku talagalaynaa saanu ugu abaalgudi lahayn shacabkayaga xaqiiqdii deegaanka Shaxda maanaan moogeyn soomaalidu waxay tiraa oday reerkiisa mana maala mana mooga degmada inkastoo ay isku tashatay oo wax badan oo loo baahnaa ay hormariyeen haddana annaga laftaydu dheegayaga baanu kaga jirray isu soo bixinu wuxuu maanta muujinayaa waxaa sugayseen baad maanta heesheen waxaan aad ugu faraxsanahay
soo dhaweyntiina iyo sida qaayaha leh oo aad shucuurtiina maanta u muujinaysaan idinkoo ku faraxsan magacaabidii degmada laynii magacaabay waxaan inii ogeysiinayaa degmada dhexda waxaa soo gudbiyey iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas iyo injineer cabdixakiin camey cabdulaahi camey golahaasi waa soo gudbiyey afartaa degmo ay shacdu ku jidho baarlamaanka ayaa harsan oo aan weli soo gudbin isaguna insha allah waxaan rajaynayaa inuu soo gudbiyo oo wakiilka shacabka shaxda oo ah deegaan leh dhul daaqsimeed ballaaran oo dhexeeya gobollada karkaar nugaal sool iyo sanaag ayaa ah deegaan isku xira deegaano fara badan waxayna saldhig u tahay xoolo dhaqato aad u fara badan maadaama ay leedahay dhul daaqsimeed ballaaran shaxda ayaa sidoo kale horumaro ka samaysay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka waxbarashada amniga degmada ayaa sidoo kale samaysay kobac bulsho iyo mid dhaqaaleba nimco xasan bakaal warbaahinta s b c tartanka kadiska s b c ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada garowe caasimada puntland iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan puntland iyo siyaasiyiin waxaa warbixintan faahfaahinaya xamse cabdirashiid jaamac cadaane waxaa xalaytoole magaalada garowe caasimada puntland lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneedkii kadiska bisha barakeysan ee ramadaan ee hay-adda warbaahinta soomaaliyeed s b c ay qaban jirtay bil walba oo ramadaana waxaana ka qayb galay sanadkan 24 xaafadood oo ka kala dhisan gobollada puntland waxaa kama dambaystii tartanka xal isugu soo haray oo ku tartamay xaafadaha hodan garowe iyo xaafadda kowda ogosto oo markii dambe ay guusha raacday waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiire ka tirsan dowladda puntland siyaasi cali cabdi awaare maamulka degmada garowe iyo mas-uuliyiin kale gudoomiyaha kadiska s b c sheekh liibaan mashruuc ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ay kala heleen xaafadaha hodan garowe iyo kowda ogosto haddii intayna hadlay su-aashu jawaab bixin mayani hal aamus intaan ku dhawaaqin labada xaafadood waxaa laga yaabaa dadka haddii la weydiiyo maxaa lagu kala badiyey waxaa mooya inu qofnin sheegi karin laakiin waxaa idin muuqda keliya xaafadaha kooda agost iyo hodan garow intaan ku dhawaaqin waxaan rabaa 24 xaafadood ee ka soo qayb galay kadiska bisha ramadaan 24 xaafadood runtii aada u wanaagsan bay ahayn 6 xaafadood baan halkan kaga dhawaaqay abaalmarno la siinayo labada xaafadood ugu horreeya aan ka hadlay kuwan haddeera kooda agost iyo hodan garow maahan waa horseed carmo iyo wadajir garow haddii waxaa ku socoto de garanayo waxa weye waa ganaax waa beri horseed carmo waxaan ku ganaaxay 2 sano inayn ka soo qayb gelin iyo $200 inay keenaan markii ka soo qaybgalay 2020 waxaan sameeyey maadaama dhalinyaro intaan garow soo galay lahaa liibaano labada xaafado cafi waxaan ka cafiyey $200 ku ganaaxay laakiin 2 sano soo dhamaysanay haduu alla imo waxaa munaasabadda intay socotay khudbada ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa wasiiro xilalka haya dowladda puntland wasiirka wasaaradda waxbarashada puntland abshir yuusuf ow ciise ayaa munaasabadda ka hadlay waxaana uu hambalyo u diray xaafadda kowda ogosto oo barnaamijkan u soo baxday iyo madaxda ka soo qayb gashay iyo marti sharafka dhammaantiin iyo ardada tartamaysaba salaam baan u jeedinayaa midda saddexaad waxaan aad iyo aad salaan iyo bogaadin ugu soo jeedinayaa barnaamija kankadiska ah oo tartanka tacliinta ah cid allaale ciddii ka qayb qaadatay hadday dhaqaale tahay sida goolis salaama bank cidda hogaaminaysa oo cilmi ahaan kaga qaadatay bahda tacliinta ah sida guddida cidda maqal iyo muuqaalba kaga qayb qaadatay sida s b c oo muddo 12 sannadood ah soo daadbihinaysay cilmikan isaga ah waxaan aad iyo aad sharaf weyn noogu ah runtii inaan barnaamijkan tartanka tacliinta aan ka soo qayb galno waayo waa barnaamij qiimo iyo qaayo weyn ku leh bahda waxbarashada marka ugu horraysa sababtuna waxa weeye wuxuu soo bandhigay cilmi isu dhammaystiran oo mid diineed iyo mid maadiya kow number two
وبرنامج حيسة بدن له وسوجي دنا يبلشدا يوح برشدا با وبرنامج أرضيها إن كبرنا يا إنه تعليم تاب أو سبلار أو برتو وحنا قليا كل سنة بحدا أو كتر ثمه وحكلو أنت أو برنامج أولي هاي إن حيسة أولي هاي وحكلو لي هاي برنامجك إن شرف أولي هاي أسوه ينيس أرضك ترتمى يدوك سجيس يحافظ ديسا مركرنتي برنامج جد عينا كرو كلاه أو كبعنا يسوى حبر الشدا وحنادي يادوك بورين إذنائن برنامج جد تنلسي وضو هدانو بحضو حبر الشدا نحينا رنتي وكاد اسبال لي لابا أقوان تقود أيو كبعنا يا إن الله لي انتك قيب غالتين حنبلي يسلام بارو ديرايا لابدا كوحوت ومانتا رنتي كوحدا نبروان تكشي iyo kooxda kala tuuga gashayna hambalyo salaam baan u diraya waxaan leeyahay mudlan tartamada ayna kala aad iyo aad bay u martay ay soo dhaweeyneysa runtii in allah la inta ka qayb qaadatay ina salaan iyo bogaadi baan u diraya CBSBC oo runtii 12 soo waday maanta waa aragtana waa mid dhalay runtii aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa wa salaamantiin عاونا وحلوك لتك نسيبك لوك لتك عاو أهدو السلام عليكم ورحمة الله عفادة كودة أغسطو وحي نغطي وريال كالسنة كلابكم تضوية تواني برنامج كدسك SBC حمسة عبد الرشيد SBC بوساسو انت أسوى حنكو سأف ميرنا واركي واتكد عواني سين حلقان تلفشن كعالمك SBC أنا قل يوسف محمود أيدين ورمي واركا واركا حيقين تاكوكو المدونة دا وديال نبت قليو